madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa wareegtooyin madaxweyne xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey masuuliyiin ka tirsan xukuumadiisa waxaana u dhigneyd wareegtooyinka madaxweynuhu sida tan uu socota saleeban diiriya cabdi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka sool ujeedo xilka qaadis saada socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta siyaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad haysay waxaanan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad xilka u haysay qaranka ujeedo magacaabid wareegta madaxweyne markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyey la tashi waxaan go'aansay in maxamed aadan cumar maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool ee jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo magacaabid wakiil markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyey la tashi waxaan go'aansay in maxamed axmed maxamuud diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Kenya allah mahadle wareegtadani waxaa ku seexnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xamsad alxaa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.